odayaashan u qashanaya wax garad kan kala duwanaa shirka jiraad ku qabtay magaalada Burco oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha deg gobolka Tuudheer ayaa waxay simuug iyo miisaan la yeeso dhaweeyeen isla markaana ay xukuumadda Soomaaliland ku taageereen go'aanka ay saldhiga military ku siisay dawladda Imaaraadka Carabta ee magaalada Berbera wana kuwan u qashanaya sidoo kale wax garad kan kala duwanaa ka hadlaya arimahaasi waxa ku taageereyna oo mahadnaq ballaaran u soo jeedinayna labada gole sharci dejinta golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida sida taariikhda leh geesnimada leh ee u ansixiyeen heshiiskii taariikhiga ahaa ee saldhiga military ee dawladda walaalaheen Imaaraadka Carabta laga siinay magaalada Berbera si ballaaran oo soo dhaweynina dadkana waxa uu sheegayna dawladda waxa uu xilsaaran madaxweyne iyo golihiisa wasiirada madaxweynaha iyo golahiisa wasiiradu go'aanka gaaraana waxa aragna qofkii diiday go'aankaas qofti qarandumisa xagana fariin waxa uga diray dhamaan uqaashay la midkee ka soo horjeeda go'aankaas uqaal baa tihiin dawlad baa ka tirsan tihiin shacab aan soo doortay wanaaga ka shaqeeya waxa weeyahay hagaajinta shacabka ku wadaanay mudaharaadka maanta abaarta iyadu jirto waxa ka imanay khasaare ballaaran baa ka imanay si ballaaran baa u taageeray go'aanka waa u soo dhaweynayna waa la shaqeynayna xukuumadda madaxweynu ku garab taaganahay hambalyo labaadna waxa uu diraya ambassador Baashe Awil oo intu joogay safaaradda Imaaraadka hirgeliyay saddex mashruuc oo ballaaran waxaan ku soo dhaweynaynaa si hagar la'aan oo kal iyo laaba u taageerayna go'aankii quruxda badnaa ee ay ku taageereen saldhigga military ee magaalada Berbera baarlamaanka labada baarlamaanka guurtida iyo ka shacabka waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha la qabtay cidii kaantay oo ugu horeeyo madaxweynaha umad aad baan u taageersanahay ugana mahadnaqaynaa hawlgalka ay uga ka hawlgaleen sidaynu u yeelan lahayn dawladaha waxaan aan u arkaa inay ictiraafkii oo muxuu ahaayay la bilaabay ay tahay arrintaas Soomaalidu mahmaayay leedahay waxay yiraahdeen dudumo in la dareensado iyo in la dugsado la iskuma daro xukuumadan maanta jirta iyo labada golaha aynaga xilka u dhiibanay oo u igmanay oo u dooranay mar hadaan u dooranana waxay ay soo saareen oo ay gaareen de Soomaaliland way ku qasbantay waxaanu taageereynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadiisa iyo golayaashiisu arrinka ay soo saareen oo ah saldhigga military oo Berbera laga baxshay waanu taageereynaa waanu soo dhaweynaynaa waanu ka hambalyeynaa hadaan idan ku jirnaa islaayn dabba ku jirta maana taageereen waxaanu aragnaa in dad ku jirto waxaanu leenahay anagu waanu taageereynaa labada gole iyo dawladdu waxa ay keentay mashruucii lagu bixiyay saldhigga military ee magaalada Berbera waa mid aanu taageersanahay waxaan leeyahay waa mashruuc wax ku ool ah oo ku salaysan dalka iyo dadka wuxu taraya waxaan leenahay labada gole ee ansixiyay hambalyaan leenahay halkan marka ugu horeysa waxaan ka hambalyeynayaa jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha ugu horeeyo iyo labadiisa gole iyo golaha wasiirada dhammaan iyo shicibweynaha ee awalba doortay ee taageerayay amarka dawladda haddaan la raacin de waxba hagaagi maayaan madaxweynaheena inagaa dooranay inagaa u korinay inagaa nidiinu hoggaami waa ruug cadaa marka waxa weeyaan kii diida dabaal waay waxaan ku soo dhaweynaynaa saldhigga military ee laga bixiyay magaalada Berbera waxaan marka hore ku hambalyeynaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo kadibood waxaan u hambalyeynaa ay yeelay ansixiye aad iyo aad u mahadsan yihiin waxa kalaan u hambalyeynaynaa shacabka weynaha heer Soomaaliland dhamaantood taageero aanu siinayno madaxweynaha qaranka iyo golihiisa wasiirada golaha baarlamaanka iyo guurtidaba sidii wanaag ahayd ee ay u ansixiyeen saldhiggii Imaaraadku inaga soo codsaday sidii wanaagsanayd ay u bixiyeen ayaanu anaguna ku taageersanaa taageerada aanu muujinayno madaxweynuhu go'aanka gaaray ee dhisida leh iyo waxqabadka waxa laali wixii Soomaaliland ka maqan ee aan hore u joogin ee madaxweynuhu keeno waanu ku taageersanahay go'aanka labadii gole dalka iyo xukuumadii dalku ka gaareen baan anaguna qabnaa dhalinyar ahaanna waanu taageersanahay waxqabadka xukuumadda Axmed Siilaan mashruucaas oo ah mashruuc runtii aad iyo aad qiimo ugu fadhiya iyo waxtar jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad iyo aad mahad ugu jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan waxa weeye waa mujaahidkii waddankan maxaan ku raadaa xurriyadii wa Khalid Bakayle fogaanka horta Star TV Burco